你想到我你想你السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوتيوب شانل قال داون سواقي سخسر كسر لو هذا دلنا ما أنت وما العصب يوم مقال عصب هل كان مكان كسر جن هاي واكل بيرك تد بلالة هاي خلا قي بس ستح مقاله هل كان مكان تاجن هاي وطلع هذا هكا وقع وحوي ودخل هذا نينا عنو قع أو أن كان مي مكوا جبوت نينا عنا هذا نقع ومحي وعلى الصبيح ما أنت الصعود على كي يقول كوا الدنيا دنك هايو مقال هذا على الصبيح برنامج آدي يا آد قيمة بضمة قصة سمين دون مقالة على السبيح كدبون سيدا في دونا نواحي قيد يمال كستا وحويا وين صوتو بدونا أنا شخصيا حيسا قاربا إلا هذا هاي وحويا وامركو قوه ريسي أن جبوتي ما دو وحويا مقالة دان سيدا دينك وقو راحي سندون تاما نقو راحي سندونا على السبيح إن فرا بضم فرا بضم فرا بضم بان مقلي وي لغا هي كسو دعيسي لكن وحويا ما أنت إن شاء الله بإذن الله كريم على سبيح بين تجينا مقالات وعجيب إن كسر ديارين دونا وحوي نلص عضاين دلنا إن شاء الله مقالة كون يش هذا النواحي هذا كالتشرال كفور ك وحكستا ونصدو بدونا إن شاء الله لا سعد ولا يكسب بعد دلنا هو قابل نسوس عني هل كان يمكن نسوس قالني وا على السبيح أباب كهرة يلا قجله وهو كان ترول كنا واكاس قاري قال نسوس عني نواكر وقال كنا نروح نقدر نميت كم إذا مقال هذا وقول رح تبضنا اللي قد ياري على السبيح إن شاء الله بإذن الله كريم وهو مقال حق سرايا درونا ما ينتوس دونا حق وصي حق سرايا من قصة ورد دونا إيش أكو هاي هذه لنا وح بضن أيد كف أيد دون ثال مقال كان أو كوسا بسن مقال على السبيح تبضنا واحد شراء مقلي أن لكن أول جود أركن halkan aan ku suganay steel way magaalada Cali Sabiix waxa weey hoteelkaygu waa kan hoteelkaas aran hurday waxa weey waan soo yara kacnay imika hadda waxay saacadu ku sii dhowdahay shantii galabnimo internet iga waxan jecelaysanay bal in aan idin la wadaagno buurtan horta jaarkayga ay naga dambaysay buurtan waxa weeyaan waa buurta astaanta Cali Sabiix weey buurtan hadda aragto Cali Sabiix waa aragtay bay ka dhigantahay waxa weeyaan buurtan imika nashqadan quruxda badan waxa weeyaan waa midnimo sinaan iyo nabad intaas oo af french ah baa ku qoran intina french ka taqaana waad arki doontaan runtii aad iyo aad bay qurux mantay si qurux badan baa loo nashqaday waxa ku oli jirtay mucaatabkii laakiin markii wadanka gumaystaha laga saaray markiiba waxa loo bedelay nashqadan aad iyo aad ka qurux badan soo kale calanka jabuuti baa ku yaal magaaladii waa taas waxa halkaas naga xita waqti aad u qurux badan baan ku soo qaadan doonaa waxa weeyaan insha Allah biin ilaahay kariim waxaan tagi doonaa meelaha taariikhiga ah ee Cali Sabiix maanta waxaad kala baran doontaan magaalada Cali Sabiix ee nala socdaan idin leenahay إذن كوها نغا حرينا أم إنا مرحبا أي أي علي صبيح إدعاء أنكو تحي ورد يحانا دي حراري جيري مدوكي حطان عابي جيري حالك أنا صرو قادي جيري أبقى إيو هل يي آن عبسو أي أي علي صبيح إدعاء أنكو تحي halkan imi kan soo gaarnay waxa weeyaan waa meel aad iyo aad caan uga ah magaalada Cali Sabiix oo wadadii tareenku mari jiray magaaladan waxa noqonaysa magaaladii koobaad ee Soomaaliyeed ee aan ku aragno tareen wado uu mari jiray halkan imi ka tareenkan wuxuu ka soo bilaabmi jiray magaalada Jabuuti wuxuu soo mari jiray Shabeelle wuxuu soo mari jiray Gubato wuxuu soo mari jiray Hol Hol iyo Dacsbiyo
magaalooyin kan waxa weeye waa nolosha sheegay kadibna wax iman jiray Cali Sabiix kadibna halkaas u diray dhaba ilaahay aad sababa si tagi jiray sidoo kale magaalada Cali Sabiix waxay ka aasaasantay tareenkan hadaan u tareenkan jiri lahayn Cali Sabiix ma jirteen sababtoo ah waxa weeye tareenkan sida uu soo marayay buu magaalayay markaas la degay markaas ay noqotay xaruntii ugu weynayd ee marka Djibouti laga yimaado tareenka laga raaco ka adarkaysan waxa weeye waa halkii halkani dadku tareenka ka kori jireen kadibna waxa weeyaan inta dambe uu iska socon jiray ilaa iyo tooskaas ayuu halkaas u diray dhab ka geli jiray marka waxa weeyaan magaalada waa magaalo taariikhiya kan waa tareenkii hore hadda waxaan tagi doonaa tareenka casriga ah halka uu maro iyo waxa weeyaan bal halkaana muuqaal qurux badan ma idinka tusi doonaa markaas sidoo kale magaaladani horena tareenku uu mari jiray iminkana uu maraa mar walba uu maraa laakiin waxa weeye waddadan u baa isbedeshay tareenkani waxa weeye halkan mari jiray waa kii dhuxusha imika maraana waa kii electric ee casriga jeenu sameeyey bal waynu eegi doonaa insha allah biidnillaahi kariim sidoo kale kaasina waxa uu tagaa magaalada Addis Ababa oo waxa weeye toos ayaa Addis Ababa ilaa Djibouti isku xidha halkana uu soo maraa waxaa tareenkan waa electric waxaan ku soo beegannay iyadoo tareenkan soconayo tii hore aanu ka nimina waa tareenkii hore Cali Sabiix waxay caan ku tahay tareenada waxa weeye waxaan u malaynayaa maaha kii dadka waxaan u sidoo dhani waa kontiinaro wuxuu toos u tegayaa magaalada Addis Ababa ee Itoobiya wuxuuna ka yimi magaalada Djibouti oo waxa weeyaan waxaa saaran oo dhani waa kontiinar keliya wax dada ma saarna halkan iga dambaysta waa halkii passenger-ku ka raaciyeen waxa weeyaan train-ka halkaa dhexay ka gelayaan dabadeedna ticket-kii waxaas bay goosanayaan gudahay sii gelayaan waxa weeye waxaa nala sheegay inay 7,000 oo faran tahay marka halkan ilaa Addis Ababa aad tagayso halkan ilaa Addis Ababa 7,000 oo faran runtii aad bay u jaban tahay oo waxa weeyaan train electric oo raaxaan aad sii korayso Djibouti waa meesha keliya dhul Soomaaliyeed waxa weeyaan uu train-ku available ka yahay oo dhan meeshan way cusub tahay oo waxa weeyaan iminka la sameeyey halkii hore aynu soo aragnayna waa halkii tareenkii hore uu ahaa tareenka Nayuuga ayuu maro oo magaalada duleedkeeda weeyaan magaalada ay ku noqon doona waxa weeye magaalada Cali Sabiix taariikhdeeda haddaan isnaana ka sheekeyo kama dhamaano sababtoo ah magaaladani magaaladii tareenka kaliya maaha waa magaaladii orodyahaniinta waxaa ka soo baxay orodyahankii weynaa ee ku guuleystay world championkii Tokyo lagu qabtay 1986-kii ee Axmed Saalax waxa weeyaan magaaladan buuna ka soo jeeday halkan waxay xiisaha ku leedahay waa xuduudkii Itoobiya iyo Djibouti halkaa iga dambaysa waa kontroolkii Itoobiya halkaa iminka gaarigeyga ku gudbana waa kontroolkii Djibouti geedkan taariikhdiisu waxay ahayd 1996-kii markii madaxweynaha boqorkii Minilig uu halkan fadhiistay uu la shiray Djibouti iyo raggii gumaysiga uu la shiray geedkan waa geedka nabadgelyada haddii uu problem dhaco amba wax dhaco la fadhiisto oo lagu rageliyo weyaan ee lagu dhameeyo arrimaha weyaan wax weyn waa geedkan wuxuu jiraa ilaa 150 sannadood buu jiraa republika waxaan u maleeyaa geedka ugu weyn waana geedka aan dalxiiska keeno anoo dhulka liyeega dalxiiska qurux badan anoo geeya wax weyn geedkan waxaan jeclaaday inaan asxaabtayda youtube ka socota inaan keeno waana geed taariikh leh wax weyn nus xagga iminka saan gacantaan ku fiiqayo kolo nuska xaggaas waa Itoobiya nuskana waa Djibouti laakiin komadmaga amarka waxaa haysata Djibouti baa haysata kolka waxa weyn geedkan wuxuu ka mid yahay geedka 170 ilaa demil vandega 170 sannadood buu jiraa oo kolka waxaan jeclaaday inaan keeno dalxiiska oo dhan baan keenaa adduunka waa laga yaqaanaa karbostala laga sameeyaa haddii xitaa problem yaro on trenload anaga waddanka Itoobiya wax yaro problem hadday ay jiraan aan la isdiido halkaasaa lagu sharaabaa halkaasaa lagu qayilaa halkaasaa lagu dhameeyaa odayaashii waxaa soo dhab
السلام عليكم. عليكم السلام. دي واحد ما لقيت عن صبيح باكل نايو. محتري. بورتا دير باكل نايو ده شو قاس كحيل نايو قرب كستو كركري عشان ديك عس كسب نايو. هاي هاي السلام على هاي. هاي على الصبيح. عرك عس عطمين جاودي. درنتي درنتي أنا جاودني. واحد ترى هذا واحد ترى هذا واحد ترى هذا مقال كان لايك سارة. مقال كان لايك سارة. قال كيف روحوا بدنا دهون هسه ما تودن ودي تبرد الدم تاعنا دوبي يعني وها waxaan xaq u yeeshay inaan muqaalka soo xiro ay la wadaago bari waxaan u dhaadhici doonaa aanu tagi doonaa wixii hoos imaada Cali Sabiix oo dhan iyo tuulooyinka hoos imaada bariyahan oo dhan waxaan ku jiri doonaa muqaalada quruxda badan ee Djibouti insha Allah taala waxaan idin wadaagi doonaa meel aad iyo aad qurux badan oo Djibouti caan ku tahay insha Allah sanadkan waa sanadkii Djibouti waxaan ku jiri loo kala nasan maayo kabihi aanu soo xidhanay ayaan wali xidhanahay waxaan ku jiri saas u maanu soconaynaa sanadkan maanta fadlan muqaalka aan dug soo gaaro subscribe like share إيشنا كوه يا مقال أدي هذا في سبلاهم بنصورنا إن شاء الله تعالى كده وانتو تان تنال كقيس قيس